أنا سيدا ويان إن محل إذا واحد ويان هدي ليش دقيسوا وين واحد صار كلا لقى دخلا موسى بيحنا واحد نقول لهم هاي ترى هذا قاريك كل جاي سكوا ده إيه مكان سكوا تبين نقول لهم هاي هذا درا ولا ها إيه مكان واقع كاس سكوا هذا الحبة ده شوف كور دقين شرتين إيه هذا اللي بيحيا هاي ذنب هذا اللي توصل ده بل واقع سوا لوقف ريستي هذا بدت كات توصل أو واحد هاي أنا نقول عندي كلام عباسك ده هاي سكدا يان تلني ما دي يجا كو عياره هاي دور واقع سوا يسود مقل عياره هاي ده waxaan fur maxaa la yiraahdaa iyaga kaga dhacay iyaga maxaa la yiraahdaa wax walba dhaawacay iyaga ila anaga libaaxiya taa waa kuwaas furintiis difaaci ma kala dheeltay ba kaga darar waxay ku leeyeen habaryoonis ba jirtay ciidanka habaryoonis yaaba aaminada oo wuxuu dhiibanayay habaryoonis wax la yiraahdaa ma jirto waad ma hadsan tahay habaryoonis wax la yiraahdaa ma jirto ma baaqaano waan ogahay waxaan ku waxa weeya waa deeg waa garxad isbay leeyeen ayaa ka dambeeyay in maxaa la yiraahdaa jaray in maxaa la yiraahdaa in telefoonada jaray ciidanka jaray waxaan hooyadood iyo aabahood baynu kala furnay miyaad na dhageysanin maxaad noogu soo celcelinaysaa waxay dhurayaan hooyadood iyo aabahood baynu kala furnay inaga ka masuulaan taa intaasay ku xidhan tahay qof wax waxay meelaha ka dhurayaan wadaa ma jirto تقالنا مو هينا حقوق الانسان كان يابو كسور جيد وكفسي بوها وحيا ماركي السلام عليكم دماء بك بحسن بيحيد عشان هو اللي قلت قال ما يورم يالا يسكو صوكف صدايا تاسنا ابيوس بيحيد قلبك ايه قلوب طبعا السلام عليكم ورحمة الله هلو ليه هو الله وانك سلامي وانك عقاد انت الحج سر بيسك سوان بيها وانك عقاد ارقي سورة وكالصة هبليا ان anigu horta hadal waan intaa tiri ma garad haye hadal waad dhameysay aniguna kaas ayuun baan u qabnaa waxa weeye anigu dhirna ma hayno cid aan asturayno cid ilaahay kashifay oo yahay deeyin aabtoodii uu kashifay anagu ma asturayno si fiican maxay ideeyaan ninkan anigu ma hayno wax laay wax dharan u haynaa ma jirto amba haqayliyo amba cid ha u yeedho ninka u yeedhana waa nin shaqsiya oo xisbi haysta oo shaqsiya weeye amba nigiis muuse cabdile ha u geysay doonisa sheegaysay amba yaan u geynin magarta anaga taladaydu waa tii hore waa taa in maxay haydeen oo fureen isagaan ku daba fayshanahay isagaan garab taaganahay waxa weeyeen hadalku waa sida walaal أهد يا أبنك السلام يا مجاهد ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام ديوان وين هذا وانك هاق هذا وما قال لي أنا نقر حاجة سوك على الله يا مغدش أهد بانك السلام يا وان نقر حاجة ساق هاي ارتوبة صوماليا هاي إن هذا الحالة كور ولا في عيد أنا ما أتوقع نبض قبلنا كوده. هاي. كارن بدأ من اللي لقوا سووا الشيء ده يعني كارن قال الدفاع. هاي. 9 0 5. هاي يجي. هلا السلام عليكم. السلام عليكم. ما يخل خلنا وأكوي وعشاي بالعدد كتشرين. عليكم السلام. ويانونك. وح قيامها وح اللي قرب أنت عذابته لقوا جرا أيام منك عذابته مجد عيسى وح الله ينهدا مالك. marka amalkii iyagu ay galeen ba cadaabta salkeed hoos loo dhigaya marka intii ba xadigan ay cadaabtu tuurtay gudaha garisay soo tuurto ayay oranayaa ya malik la yaqdi calayna malikuna badbaad rabbiga aan wala hada malaga janada ma ridwaan baa la yiraahdaa oo salaama dadka markay dhaafayaan ay soo galayaan albaabka uu ka furay kuwan si ahla naarka ay amalkoodii iyo taladoodii naarta ku galay ayaa ba xadigaya sawranaya malik la yaqdi calayna bay doonto muuse hoggaamiyay bay bulaacad ku dhacay isla suulidii iyagu ay ku kaajeen bay gudaha ugu dhacay markii ay wasaqoobeen waa kuwan baa xadigaya waxa hebel baa ka dambeeyay kaasa ka dambeeyay kana ka dambeeyay garxad soo nabadbaadi idinkaana rogay idinkaan sameeyay bulaacadii bay saabu baa xadigaya taa maqlaysa aniga hadaan imi kamaan gaham bulaacadda dul taaganay dib baaridii ku xulinaa waa taladiini ee fadhiya taan idin leena waa taa garxad ismeel idin taagan
وبلعدنا إذا كسر إياه وقوانيننا إذا كسر إياه وقابتنا إياه كفسي قال لي جنسو قيشتي إذن كحالصين إياه متشرو سمري إيمان الله إذن كسي إذن كاتلبطين الله إذن سوى كفصد وانا الله إذن كفصد يعني قتندق على ورن معي فاتي الله إذن كتاقلع هذا ما رأيسا قال دي سويدان اللي قسو دايه بحينا بركة شوغل اللي قلت ريجي استوى خمس سندرو إنك كفصد إيدي بقو عراري هاي استوى خمس سندرو بايد كود عيلا سحارة سندرو خبايد كود عيوار الله إذن سوى كفصد أحلى ماشي اللي أنا بترتو أنت اللي ديك تيجي إني نكوف سيرة صوها ده ده أنا وقف صارنا أنا حيل لي رد عليه راح قال سان كوت تجو ما قد طلقي لنا أنا من يوم بانو ما السلام عليكم ورحمة الله راح عادي والله الله ده عليكم السلام كودي وين هي كم من القبيل ولا الناس فرزانة معارضة ودلك أنا قد طلقي لنا كوف سيرة اللي ديك تيجي إني والله يدي صوكوف سان هاي راح قال سان كوت تجو دمس فاعل سجلة هاي بشير يا علاقة عليكم السلام ورحمة الله. أنا در ليبيان وعد بتاعكم سلامي. عاد بقى حاجة خاطر. هير كان ثلاثة دقيقة أرتاي. يعني كم وعلنا يمشي شوية قانوني دوني إن المريض حصار نهرتوا أنا كدي ليبيان لين. هاي. مرة كوي حدا منو وأنا كدي إن قانون وار قانوني ده سنار بلي ساي. هاي. هير كان صبر أورنا يلا جرح. سوي دين تاج تاجي، وارتدى على حط تفسير كرتان مهبا يدور، معيب كإدين قلام باين دتري أو كتري، وأنا كوي لا أقرأك كل شيء جاي سوم من بوك من عمي فهم لا يرجعوا، لبي صدق سنين يفهمون، لحد سنين يفهمون، وحقد يا حماري حس ذلك عين الله فديا، وعدد إن دلأ ودقلا، ديوس كيمي كله حتى ذلك ولا تبيانا، بل عدها تكون شرطيا كبر ذي، مسبي حلو رواي، على ركبة أنتي هجامي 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 هجامي، ليش هو كاتشي كراي وده يلاقلا، وأنا كل شرنا، طه رأيسا. iyey iyo weyn wadad indala hooyadiin iyo aabihiin baan kala furnay xaqala la weydiinaysan miyey jirtaan dadaga baxsada marka anaba soo istaagineey waa wala horta deegaankiina qabtoona dhaafa intay annaguna isku dhimanno annagu bal baan taayay soo kufsada inta aan oo furana idin kufsan ka yaa caarliga deegaanka ugu carara salaam aleekum warahmatullah aleekum salaam warahmatullah inaade haye waxaan leenay ninkan qaawana anagu mara ku xirimayno haye xeerkan habeen iyo maalin soo leh waxaan ku diyaar garxad isbaasan la yeelayna waxaan leenay hata ila hooyadiin iyo aabihiin baan kala furnay kaalay wax naga qaada waa sida waayay gacdadii nala dhinta baan leenahay waxaasi ninkii imka iga horeeyay siduu hadlayay inuu oran kari waayay adeerkayba sidaas sameeyay taladaano talada maanta noo soo uraysa keenay sidaa wey بالعادة إذا فنيان بيحطها إيدا دير كل الدنيا قربون كلا فنيان سكر السلام بين يقول تشيري ركاين تعيش سقعلها ترى يقول سحب خي وقرعة ترى كم بعيد دورة الشضيب الدراوة كم يشكك إلى ليه كتشري داخل إذا عندنا سوق عيالي قاعد بس بتعرف كيف كارا بس عارض هل الدنيا السلام يشكك إلى ليه ولكن ثلاثة صور تاني عرض معارض كوا غلوي جوا ماشي كتشري كنا بالعادة تقول تشرته عبد الله الدراوة حمام كوي لا بخار خيجة عكتيسة كم ما يرو أرضا قبض إن معها هي إن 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 هدوانا كدل كدوانا كوي لا إنت قبضت شام بحيران قاضي كم ما يرو بلا عدد كل دحرة طبعا سريك كقول كده إنه إيه كرتيد شربه هدول كقول حرية نوح تانية مصابيح الله يسلم لكن نبع الكلنا وسخدي شلة تعب كأنت ميسيها نقول صامير رئيسا نحن منهن علينا منهن ترها ورقد بارك الله صارنا نحتاني منهن سعد علي شري منهن مسبيحنا منهن طال الله يسعد عشر بحية عن كاحي تانا واتانا نكتر شرينين وفورين وقصب يصنعين الله يسعد بالله عدد سعبك وتميسي هداد حبينا متري ويديك هاد سعبك وتميسي العادي من بالله عدد كل هذا يسنو قوي يكو قلت جلو ما يدعن كله يهدوناكم ما يدعو عبد الله يدروا waxba xanuunka garxad si laabta kaaga jireen suuq la soo fariisato maahe mayro hotelka noona ku mayro mayresha kugu wajiga maahe la saxraad meelaha kala timiyad garxad si adul marmarisad mucaarad iyo maxafad iyo xano soo raaxdo
ninkii inuu walba runtay imka la sheegay waa la kala tashaday ninkii hadla runta loo sheegay nahayd waa inta beeshan dulqaadku ka soo dhamaado nahayd waa inta soo sidaa ma aha inka weeyeenade reer walba waxan ku riyay qacadaysta warkiisa ninkii nala hadlaana reer ahaan buu nala hadlay sidaa weey kii maanta waxna ilaahdana reer ahaan buu noo yiri reer ahaan baana ugu jawaabina reer ahaan baana ficil kaga qaadanina sidaa weey dulqaadku naga soo dhamaado wax mucaar la yiraahdo iyo wax muxaafid la yiraahdo meeshan ma yaalo qabiilo inuu maayo wacayga reer garxajis la yiraahdo iyo qolo baxay door la yiraahdo meesha marayso sidaa weey xaqaaq baa nahayti wacayga inaad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhageysanaysaan alaykum salaam calaykum liibaan aad baan ku salaamayaa inaad waan kaa qaaday soo dhow aad baa ku sameeyaa nimankan de hooyadood iyo abood baan kala furnayo oo kuwa de lagu soo kala qabanayay badide halkaa kaga wad halkaa kaga wad inaad yar wadna qabad baad ku noqoto wadna qabad ka ku ahow adigoo labaatan jiray inuu maanta 8 jir ku kula murmo ma yahayne oo yaashay bayna gabe halkaa ka wad adigaan kugu daba fariin adigii oo fureynaa hadan dhalinyarada ka xisraay aniga ma wadna qabad bay bixiyeen ka kalena oo fureen de wadnaha iyo ofta marka la iska weeraro waxba way istaagayaan waxa ciin tii halbowlihi wadnaha la joojiyay aad baa ku salaamay anaga cirra iyo waxba nagama galifin laan baynu direynaa nimankan hoggaaminaya waad iyo fureynaa aad baan idin salaamayaa inagu deegaankeena inu qaadanaynaa inaga isu gaaminayna dhamaanteena deegaankeena xoraayno balan deegaankeena xoraayno balan guul ila kubanimo aad baa ku salaamay kala salaam aleekum wa rahmatullah halo assalaamu calaykum waxaan deganahay London waa Cali Saciid Galxajis waxaan jasto waxaan doonayaa inaan u sheego balweynta Galxajis inay ka fashadanayo hooda runtii alxamdulillah shaqo wanaagsan baad qabatay abaabulka maaragtay ciidanka waxaan u baahanahay inay policy maaragtay in la habeeyo markayna ku wajidayeen waxa weeyaan very simple inaynu sameysano nidaam dino gooni ah oo dhulkeena xukumo cashuurteena qaadano nidaam sameysano gooni ah waayo dadkan laguma noolaan karno waa dad runtii aad iyo aad nacayb xoog leh ugu jiro wadaga ka tala xumaantoodii heerka marasho iyagoo intaas oo khalada galay ay haddana dusha inagu soo kufayaan waa dad maaragtay aan runtii eg dadku waxaan ku shubaan isku haysanaa walaal aan waxaan aaminsanahay nolosha isku haysanaa dad aan wada noolaan karno waa dadka wadad runtii ay kriigu maskaxdooda aad u hooseysa runtii marka waxaan u baahanahay meesha Galxajis inay insha Allah sameysto maaragtay ciidankii waa habaysan laakiin policy ah T94 waa yahay policyada ay waxa soo dhan dabcan wayna sameysanayna private baad talada ku soo gudbinaysa beel ahaan baynu nahay conference-yada inu galeyna wax way xarato shii oo dhan aad iyo aad baad u mahadsantay talada baa ay doon baynu ka hadlayna inaan lahayn dee waar bulacada ku dhacdeen dee shaqo kuma naan lahayn waa mahadsantay dadkaas waxba ayaan ilaaw inaga ma dhaxeeyaan ma salaam weeyaan baa shuur ka goosan waxaan waligaa kiisi barama ixtiraam bay naga dhaxeeyaa calaadana beel aan u soconaa ma jirto mar walba ma soconaa mar jecelo ma soconaa arabo ma soconaa ninkii nala hadla beel inuu noola hadlo ayaan u aragnaa mucaarad iyo xisbi iyo qolada mucaaradka qolo iyo mucaarad inuu isa saaro dambu leeyahay waa lagu soo diray ayaa ku soo diray ma qabiilkaaga haddaad shaqsi noola hadasho shaqsi baan kula hadlaynaa sidaa darawal oo kale haddaad qabiil ku soo fadhiisataana qabiil baan idin la hadlaynaa shantaada furadnimo aan kaabid baadina sharci kaama fadbaadiyay ninkii deegaanka iyaga xaq darawal la yimaada talaab uu helayaa sidii tii waa daawanaysa Garxajis wuu tashaday waa laga tashaday isna wuu tashaday meeshi lagaga tashadayna waa bay dunto uu daawanayaa bulacadaas ay noqoto oo maqlaysaan saaka ciidana ma haysaan dowladna ma haysaan qaranna ma haysaan nin idin xukumo caadiya ma haysaan waa ninka qaawan waxaa meeshi ma yaalla waxaan isku qabsanaa marka waa qalad wuxuu noogu yeero ilaada ururaan ka noqday meeshaba ma taalo hadda ma qalaysaan beel aanu calaad u soconaa ma jirto beel aanu caayaynaa ma jirto beel aanu aflagaadeynaynaa ma jirto beel waliba ixtiraam bay naga mudan tahay laakiin jawaab waa naga helaysaan salaamu calaykum calaykum salaam bay keentaa tu deegaanka iyaga lagu soo xadgudbaa iyo tu sumcadda iyo karaamada iyada lagu xadgudbaa iyo tu miliyoona laga weeraro intaba waanu ka jawaabaynaa lixdan jir baad u qaadanayay meesha waanu ka saarnaa samirkii iyo gobnimadii meesha waanu ka saarnaa waanu idin tanaasulayna tanaasulkii waanu saarnaa labaatan jirku ma tanaasulayo afar lixdan jirkii tanaasul jirayna idinkaan idin ka tagaynaa bulacadda ku rida qaata idinku lixdan jir waanu idin ka tagnaa cumaamad baanu idin ka tagnaa siyaasiyiin baanu idin ka tagaynaa odayaal baanu idin ka tagaynaa kuwa dhulka siisaan baanu idin ka tagaynaa kuwa hantida siisaan baanu idin ka tagaynaa caaqiladaanu idin ka tagaynaa laakiin annagu haddaanu Garxajis nahay
oo umada iyo malaayiin ka reerka shanta gobol degdeg iyo dibad waanu tashanay hanagu lagu ina wishwishiyo nashnash toona uma baahnin walaal raisa hala salaam aleekum aleekum salaam liban al-adala wa ku salaam adiga iyo cadaba hadda kaga qaaday wax weeyaan magacayga axmed balay oo na war jaaba hay soo dhawo wanda wahay waxaan doonayaa inaan in yareeyo waxyaabahan wada ka socda nin qoraa madduunka iyo dawladda maanta joogta ee weeyaan adeeryo sidaa tahay haddana waxaan doonayaa in okay noan waxaalay waxay ku leedahay arinaa lahayn in la marbiyo boor iyo waxaan kooriya ee magaranta haye een beeshka xajis xaq weyn leedahay waxay sameysanaysay oo hal go'aanka gaareeyso oo beel balaaro Soomaaliland kamida ninka maanta joogay wadanka ka tirnay wadanka halka gaarsiiyay een isbilaacadu ka soo wareysay loo baahnaa inay maxay ahayd ay ciid dhageysato anaga beelahanna een khaladkii hore oqaashayna wax garadkay sameeyeen maanta waan aragnaa laakiin waxa weeyaan anana waa tashanayna ma garanay طبعا واجب واجب بدي بالو بين تشطه امر هاري يا ان هاري سو قال لي صلاه تشدان هيركي غوري وتشن يا غوري وتشلو وحق دستوري واجب مسيركينا 6 سنه ما انت دوله دم جرتي انت كلمه جوغي با الا لا تشري با جيرنا قف waxa la doonayay in Soomaali lagu ragadiyo maxay ahayd qodaxday ku taagantahay nin kale walaalkay iyo walaalnimaan maanta doonaya iyo dadka isku dirayaana 30 sano oo maanta la joogay mar qor kama u talin walaag magaranta safax qofka hadaan u runta ka sheegin de wax kale u sheegayaa marka waxa la leeyahay umada meesha aan ka soo jeedaa ku xal marnaya tashada dadka deegaanadina ee maxay aad isku deegaanka tiina taloodooda iyo waxay iyagu ka tashay waxay kama gelin arriga ceelafayna waxa weeye waa arin la doonayo in sameeyo in isku dira labada dalal ee balbalaare garaaj si aad u jecel fahma waa in arimahan laga dhaxgalaayo xadin la sameeya dadka maamulada ku dhimanaya ceelafayna waa dhaleeyay walaalo weeyaan marka waxaan soo jeedinayaa baaqno galiyo beelweynta garaaj sharafta ee balaaqooda ee 49kii deegaanada iyo xumaanu ku dhaceen maantana meelo jirayo hebel baa waxa sameeyay ninkii khaladka sameeyay cidna qiraymin waxa la leeyahay tashada taleeda xaq badu leedihiin halka doonaysaana waa xaq badu leedihiin cidka eebsana sabab jirto anana taladu inta hore waxaan xumaatay imi kooda sheen insha Allah garab waa ma santa bonti ka kale bay aan qalada iyagu leeyeen in bulcada ugu riday arkaya oo doonayeen inay ka maydhaan waxaan tashanayna marku leeyeen bulcada san ka maydhaan waxa dadku isku wada noqmaa baba qalaysa kuwan la hadlaynaa waa elite-ka iyo intii saaxiib waalaikum salaam aleikum salaam rahmatullah halo iba adala aad garxsooni hay soo dhaw aadii to baas liman waad igiyo damaanida aad wa salaamaya barnaamijka si fiican buu socdaa ma sha Allah goobta si fiican buu wadaa Allah ku barakeeyo Allah ku garab galo oo ku duceyna insha Allah aad baan naadi baray ku duceynaya dhamaan wadnaha santa digana maanta halka ambaniir shi halka dhaqtar ku ma qabsoo boqday tan halka ma soo maray baa raadkiisa ee garban koob shaaha ka cabay tan islaama urdeyan soo galay oo wili warka ka warka ka war dagaalka uu ka war ka war dagaalam oo qoriya qaato ya kawan yaa wanaaga tan ku raanana waxa dagaalamayna anagu tan qorka nagu kacsanaysa islaama saad muusa miya muusa nabaya aa islaama badan baa yaa ilaa fay ku dhawoodey ma tiray anigu garxaj isbaanay war daw ka islaanta hooyadinu ka cayay dadii anoo waxa ku qorka waxa uu qabo oo kacsan dooni meena ku leeyahay adiga kulama bay hadlayna adiga kulama hadlaysay waa waalantay mabay miir qabina habar waalatay hadda betray dabartan miya la soo ya soo dirayna soo martay lagu soo fala ka dagaalamay adiga kulama hadlayna mar aad uun bay isqaadsiye ku waxay la hadlaysay carrada saad musaalahayd ka dagaalamay xaq baan ay u leedeen ay taa tiraado wallahi adeera bilaacad ma hayo arra bood dilay iyagana in la soo dilaa waajibay haday aqliyeystaan inay iska fadhiyaan bay taa waba intaas farwaad ma hadsanta adoo magaysa marka waxa idin kaga tagaya garxajis laga tashaday isna tashanaya deegaankiisi nabadgelyo kula nool beel kasta oo Soomaaliyeed
قال حجس أنا عدف لقادين عد عينين إلى لنا كرامة ديسة قال حجس الرباح رباني كل فرية عدي تقولي ما ورد ما طاف قال حجس واحد سكوا بنايا قال حجس تلغات كذا ما ضي سامر كذا ما ضي قال حجس هذا الخيس الصرو أورانيا قال حجس مركل لقط الشدو تشنايا قال حجس قان كيس عدي هاي أو مصيرية قال حجس تناسل كانك شنو رجيس اللي جوا هي قال حجس ولا راه وما طال الله ولا على نبت قليه كل النور. قال حجس أن دقنيمو يدولان ولا تجيني دعانا غير كل اللي إنغريسي إيطالياني هي نسية دقنيمو ولا يمنيني. قال حجس طعن ككل إنت دقنيمو كل إنت عن كدل برورنيني. كي حق ده اللي جد لنا أنا لا بيني. مدام قدر تيسة إلا بيني. قال حجس وش وابيا. كعبتك أوه يودي ولا ليه. وعسبيه. قال لي كريم كده الله الله يا عبد الله دروا لي هو يدوي المهدر وقال حكي سقى الصب عبت ما تشرو ايه ما تشرو صدق ما تشرو كلا صار عبت ني مدا سامي قيب سيده سيدي ني مدا صدق ني مدا اهل كا قراوده دام بين اسكناي وحاس او دن ما تشرتو ويلكم تو ذا نيو جينيريشن ويلكم تو نيو غر حجيس وطلاد عصب وقعان كا عصب ومصيرك عصب هذا ما غلي صح دلي يرو قاته ورقي حرسي امان وحين نغه هري ما طرح لحالك كنت جوكت أنت قال لابتك هو قاعده دفاع لابتك هو قاعده حرمة لابتك هو قاعده كرامة لابتك هو قاعده هوا بنينا هكتي الدمر بالك إنه حرا صوم كي نحرا تدك كلامه وحنو لا نحي حنقول له كينا وش يا نشنش طارق مبهني سلام عليكم.